gabar Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Samsam Jilcow ayaa meydkeeda waxaa laga helay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Allaha u naxariistay Samsam ayaa la sheegay in 3 maalmood ka hor ay dhimatay iyadoona meydkeeda laga soo saaray guri ay kaligeed degneyd oo ku yaala xaafadda Islii. Meydka gabadhan ayaa waxaa haatan gacanta ku haya oo la wareegay laamaha dambi baarista ee dowladda Kenya. Booliiska magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegeen in meydka gabadhan Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Samsam Jilcow ay heleen kadib muddo 3 maalmood ah oo la raadinayay iyadoona ku dhimatay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Islii. Wararka hordhaca ee la helay ayaa waxa ay sheegayaan in meydka Samsam aysan jirin calaamado muujinaya weerar ama dil toos oo loo geystay, hase ahaatee meydkeeda la helay kadib markii dariskeeda la sheegay inay dareemeen ur xoogan oo kaga imaanaysa dhanka guriga ay degneyd, taasi oo keentay in gudaha loo galo isla markaana meydka laga soo saaray halkaasi. Laanta dambi baarista ee dowladda Kenya ayaana si rasmi ah la sheegay inay u bilowday baaritaankeeda si ay u ogaato sababta rasmiga ah ee keentay geerida gabadhan oo ahayd mid aad u da'yar, iyadoona la filayo in la sameeyo baaritaan caafimaad. Allaha u naxariistay Samsam Jilcow ayaa geerideedan waxa ay ku soo aadaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ama sanadihii la soo dhaafay ay kordhayeen dhacdooyinka la xiriira dhimashada iyo dilalka ku imaanaya haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya.